Kristus og Kristus og er tilbage i Manta og er mange i Apokalypsen til at nu vil du og den lade sig tilbage i verden. Manta har mange til Google Street i Somaliland at tilbage i Internet og husker på International Human Rights Day at tilbage. Og han vil en af jer du kan rette nok af, så vil så er Manta har en mulighed. Walaa sinni mada, yuka anis qabsinta, dowladda Somaliland, yuka shuweynteeda, oo no, qayb wadda xadidda. Waxaa ka soo qayb galay maanta markii aanu khayriyada joognay, dhalinyaradii Somaliland, ururkii naafada, haweenkii Somaliland, ururadoodii nagaad, naaw, iyo waxay ahayd ururo fara badan oo kale marka aanan meeshan kasii sheegi karay magacyadooda, waxay ahayd wasiiradii, markaa aad iyo aad bay maanta ugu qiimo yaqaaya badneen. So ugu fiicanna waxay ahayd maanta oo ahayd maalintii ugu horreysay ay soo maraan habla booliisa oo loo tababaray oo maanta bulshadeyda ku soo korotay. taasna waxay noo muujinaysaa insha allah bismillaahi kariim maadan ay dulid ku yihiin dadkii xaquuqulinsaanka ilaalin lahaa oo daliilo fara badanna markii hore laga sheegi jiray oo loodhan jiray maxaa ahayd iyagaa ku xadgudba. Maanta waxaanu rajaynaynaa muuqaalkii aanu ka aragnay inay noqdaan dadkii ilaalin doona ee hagaajin doona ee dadka bulsho weyntu ay ku soo carari lahaayeen hadday dhibaatooyin ku jiraan. Inu ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa ururkeenan dhalinyarada ah sobka oo inoogu bilaabay ahayd ku magac darsan hooyo oo dee maanta munaasabadan waxaan is leeyahay dee aad iyo aad ugu qiimo yaqaayo badan. maalinta xaquuqalinsaanka ay ugu ballansay dunidu in dib laysu xusuusiyo laysuna baraarujiyo ilaalinta xaquuqalinsaanka waxaa ka horreeyey oo laga abaabulay Somaliland gudaheeda xafladda iyo toodeeyey in boosiyoniyo afsoomaaligii weli looma samaynin ka dhahay gobollada dalka qaar ka mid a oo ay ka qayb galeen aqoonyahano dhalinyaro markaa halkankan hargeysa waxaa ka qayb galay 42,000 oo dhalinyarada ururada dhalinyarada ka socda 4 qof oo tusaale u ah ayaa markaa halkan jihaadooyin ugu siinaya waxa weeye Maxamed Cumar Qadaafi oo ka tirsan Kakoyoko
kudiga nafiisa maxamed macalin oo ka tirsan heega nafiisa yaxya sheekh ismaaciil oo ka tirsan doorka waxaa ku xiga khadija khaliil cabdi oo ka tirsan sooye markaa waxaa lmisii jaadooyinka ibortii iyo abaabulka ay ka galeen sabootimyada maalinta hogbalitaanka dhalinyarada inta kalena si baa laga siin doonaa xafladda waqti looga helayn waana mahadsanti asalaamu calaykum waraxmatullah iyo sii berbera iyo buroco iyo bowramaba lagu soo sameeyey recommendation kusa soo baxay dr bushan kusoo dhawow waan idin soo dhaweynayaa shirkan qaaliga ee run ahaan taariikhiga sanadkan aan ugu horeysay inaan qabanno shircaykana marka waxaan soo diyaarinay waano ka soo baxay maxaanku ilaahaa shirarkii aanu qabanay saddex iiciso waad iga raalli ahaanaysaan akrimiis bay ku qoran yihiin kuwaasaanu ku akriin doonaa haddowtana kule waa la qaybinayaa waraaqo ay soomaali ku qoran friends of international agencies friends and guests maryland human rights activists guests somaliland ladies and gentlemen I want to welcome you to this very historic and important event on the issue of human rights it is really a measure of how far we have come in somaliland that tonight we can actually talk about human rights many of you know in this land even the talk of human rights was considered as a crime there was a regime that assumed that there were no humans no people and no rights and today really is a measure of how far we have come to Somaliland that we celebrate with the rest of the world this day, this night, on human rights. I think the success and the movement that has come all this way demonstrates the commitment and resolve of the people and government of Somaliland to move forward. sidii ay doonayeen inay maxaha dowladda iyo mujtamaca kale ay gacanta isku qabsadaan ay maxaha guhashadaan ay suugsadaan sidii ay somalilan ay u noqon lahayd oo ugud u gaari lahayd ama ay ka fiicnaan lahayd adduunweynada kale ee sheegta inay human rightsda ay soo saareen ama ay ka mas-uul yihiin oo taasuna ay markana eegdo diinteeda islaamka human rights berigii sagaalkii adduunka ee labaatanku soo baxay laakiin deenteeda islaamka oo wax alla waxaa imakaasaa ku qoran oo dhan oo redi inoo sheegtay oo inoo dhigigtay oo xadiidkeenu ku yaalo ee kitaabkeenu ku yaalo sidii dadku muwaadiniinta ahaa iyo maxahay dadka kale ee ajanibiga inagu dhexno sidii loola dhaqmi lahaa sidii loo ammaan gelin lahaa sidii loo soo dhaweyn lahaa markaanu xoran lahaa haddaynu muwaadiniinta somaliland nahay waynu gaadhnay laakiin waxaa la rabaa oo laynagu boorinayaa inaynu intaana ka sii wanaagsanaano insha allah bismillaahi kariim dhulka golaha kursida iyo golaha wasiisada hay-adaha soo abaabulay xafladda san dadweynaha kale ka soo qayb galay dhammaan waan salaamayaa iyo huqaadka ka timi gobolka soogaar ee barnaamijka ku jirtay dhammaanta waan salaamayaa salaan kadib xuquuqdisaanku somalilan wuxuu ku qoran yahay dastuurka
حياة تدول بحقوق وكا حياة حقوق الشخص يعيد وكا حياة حقوق القيمها ترشد وكا حياة كلا سوء عدين يا إنوال بحقوق ليلة إنوال بره واسوء سايبولي هذا هو عدين يا واسوء حقوبة السارة وعدين يا حقوبة الرهيسي آت بهدها وقوها يسا حقوبة الإنسان كا جارهان هو بلده الجنود اللي يدهدو يعني في تهران أولو بكتر حقوق دي دولو بكتر عاد الكلام وعيتم بديهين هواكا عيتم بديهين عهوطا عيتم بديهين بايلور السكروني السبيرا اللي يسمى ده بدي هاي عيتم بديهين دسكا كتشيا قصية ده يكتر لها كلافة إلقاء بدولو دوتو هايسا وحقابة دوالا جيت بدي سلسكا وقت موكومي هاي قولها وزيزة دوالا ركتين ثم اتلوع القدري وزاردي ووينابا لسيه قولها قوليات تقول كده يوم فها يقولها وكيلة لا يلا هلاقي كده بدأي هاي كده تقول شو كده يقول شو ده وها سلا سلا سوا بري سوري ألبا سوا بري حلو تو بري حلو بري ساكي إذا كايلو يدايا بليس سلا سوا بري لسي حلو تو بري حلو بري ساكي حلو تا بليس سلا سوا بري لسي يعني قريبين الحكومة تسيح الحكومة تسيحون سوا يعني وها قريبين الحكومة تسيحها فدرة الكنيسة اللي هذا خليل صلى الله عليه وسلم توفر يبوش الحالة في هاي كا وقت هو جابي هاي وحشيك يا بياك هاي صوت هاي الصوت يبقو حكومة لها دولة لها وحنوق على هذا الجبار يبرع الشيب للي هي الحل هاي الشيب كان واسار وحنيه كورا لها حاجة سوتشيري مثلها بعض سوتشيري عشان تجيب صورة سوتشيري وفيها الله يوم هو قيد فيها كويس سوبر عليه أما كويس سوبر عليه هو قيد فيها وهو كيف بدك تجيبه هو كيف بدك تجيبه كهيا توما توحي الحياة هو كيف ومن كم هاي سوبر عليه سوبر أفريقا أخرى شقية السوبر دبي وحنا نسأل هاي إنه وزير كتاسيبه إنه محاها فيديو فريدي هالجيسة. And if I say that in English, we have an honored guest with us. Someone to me who's very, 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 very dear to my heart. His name is Ekba. He's from South Africa. He has done, sometimes I can say that he has worked more on the recognition of Somaliland than the Somaliland people themselves. He has worked effortlessly, tirelessly, with all of his heart and commitment in trying to get the recognition of Somaliland on the map. Iqbal, we can never ever repay the work that you have done. We can never repay your commitment and your heart, well heartfelt, what can I say? In hold up. You must be joking. I am a woman. I'm certainly not going to forget that. But all I can say, Iqbal, is on behalf of the Somaliland people, we would like very, very much to thank you for your work and also to be able to proudly present you with the key to Hargeisa. And hopefully, maybe one day we can win Pretoria and Hargeisa. And of course, not forgetting his wonderful and fantastic other half, who without, I am positive, you would not be able to stand there and say that you did all this on your own. Behind every man, there is always a wonderful, fantastic, patient wife. So Nazim, on behalf of the Somaliland people, we thank you very much for your patience. While Iqbal is on going around halfway around the world and going to conferences and workshops and meetings who are going to look after the children. And he is not even promoting the cause of South Africa or his own national people. He is doing it for a second adopted country, Somaliland. Iqbal, we have adopted you. You are our brother. And I would like, without any further ado, to ask the Minister of Interior if he would kindly present. It's time.
privilege you, I will hand the mic over to Iqbal. Comrades, friends, honorable ministers, ladies and gentlemen, and the honorable Haji Abdi. I really want to say two things on this very special occasion. One is the honor to be here to be with each one of you here. The door of history always turns. When South Africa was fighting its struggle against apartheid, we remembered very fondly the help Murray Landers gave us. Many of our ministers today who are in government spend time here in Hafeeza, in the cities of Somaliland, and benefited immensely from your generosity. And it's because of your efforts that South Africa today can speak about 10 years of democracy, 10 years of freedom, 10 years of human rights. We, and I would like to use the word of President Mbeki of South Africa, which was echoed also by Mr. Nelson Mandela, we can never thank all the brothers and sisters here in this part of the world, the workers in America, the workers in London who all helped us to achieve our human rights. But that then means we all have to remember where we all received our generosity, where we received all the goodwill from our brothers, sisters, comrades. And there are in this room people who have had friendships with South Africans going back to 30 years when the ANC, that is our liberation movement, the oldest liberation movement in Africa, fought apartheid. And we then, at that point, came up with our human rights charter, called the Freedom Charter, and a copy of which I handed over to the minister. And we want to say that we are free because of what we have done. And we will never forget what we have done. And therefore, we are inspired today to do all we can for tomorrow. And that leads me to say, I remember very vividly the late President